الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب، وحفظا من كل شيطان مارد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا، ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. عشر كوحو كبلا ما يا سورة الليلة سورة الصافات بلا وغيرة سورة الصافات وحا اي كمت هاي سورة ده هم كاكو سود دقين نبيه صلى الله عليه وسلم انتي آنو كهاجرين اي آنو كتقين مكا سورة ده سود دقين اي كمت هاي سورة دن وصورة دي تطبيعي الصدنات مركا لأيغو حق تيرادة سورة ده سيدا اي سبوحو لرسيهين كل لأيغو آيده ذو حويان ثنتاني وثمانون ومئة بقولي اللي بي يستيطان آيده ذو حويان سورة ده يريره مركا حطان آيده ذو اي بدين بي كترته أصحاب توحى إليه رضوان الله عليهم سيدا أولي عبد الله بن عمر وحاو للنبي صلى الله عليه وسلم وحاوها صلاة مد نفرة إن آنو فضضينه سورة الصافات سورة الله إله دابانو هذه يشير نقول تكينجري محتوياتك سورة وحيابها يكوب ستيكولك آينو إغنو وحاي سورة كهد ليس إلهي أووده سبحانه وتعالى يضع مخلوقات كالدوان وأبو ري أو أي كمدهن ملائكة يسموينك إيو إنسيو إنتو بأي كمدهن أبورك مركا وحا وكهد للدوانا إلهي سبحانه وتعالى بني آدم كانوا أبوري سموين كانوا أبوري إيا كون كنبا وحيابها أي مركا ملائك تهو القلذي دون نقنيان أياها دان ربيو تلمامي وحا وكسي حكسين دوانا إلهي مصير الفريقين بشريات دان بني آدم كان لبا قلا أيو النقضي قلا إلهي دي دي أو كقالو بي iyo qolo marka rabbi u hoggaansamay hadaba kuwa labada qolo walba masiirkeedu waxa uu noqonayaa ilaahay uu ku tilmaamaya oo jannada iyo naarta ayaa rabbi aayadka uu aad ugaga warrami doona sida suurada dhexdeeda insha Allah ku arki doonto iyo qolo waliba tilmaanta ay leedahay marka ay halkaas mustaqarka waha ay ku nagaanayaan ay tagaan waxa kala suuradu ay ka hadli doonta al-anbiya rususha ilaahay uu soo diray بني آدم كا إلهي او وحيوداي او ماموسي اي خلقي قسي اي قد ديگان لو صدري ايا إلهي او كوررم ايا بالمقعياشو دي اي تاريخ دو دي واناكسني دي بلاغ مبين كا سيدي دادك او قارسين ايين اي مدوا لبا امان تاو لها اي او لقار كا ها وعا إلهي او كسو قبقبين ايا صورد ده اساق او وحدانية دي اساسوغ ايا ايين اساق او كلي دي او عبادة متاستي وحا كلاو ربي اردين ايا قالد وحيابها اي هادي يجير لا ايمان ايان او اي كمي تاين اي ملايك تكوشيه ايان هبلا الهين ايهين ايا وحيابها كلاو فوشحون بسم الله الرحمن الرحيم والصافات بولهين ملايك تي ايان كدارتي صفنيت سمدا صفن صف فالزاجرات كوا الضرورها كحين ايا ايان كدارتي زجرا كحين فالتاليات كوا اخري ايا ايان كدارتي ذكرا اخرين أما قرآن كان ذكرها آخرية انت أصوى شيئاً قد أرت إن إلهكم إلهين لا واحد ومتكلية رب السماوات والأرض والسموين كإير ألقب إله إستقله رب قواه أبوري يوما بينهما انت كان حيسي ورب المشارق ورب المشارق ما لها قرحة وعيك الصواب بحضه إله إستقله أفر سمية ويان uu dhaaranaya ilaahay waxa uu ku dhaaranaya makhluuqaadka oo isagoo abuuray qaar ka mid ah malaa'igta weeyaan
malaa'igtu markaa shaqooyin ay qabato ayaa ilaahay uu ku dhaaranayaa, iyadoo shaqooyinka qabanayo sifadaa leh ayaa rabbi uu ku dhaartay. Kolkaa malaa'igta ilaahay uu ku dhaaranayaa waxa weeye kuwa safan samada, iyaga oo hawsha ilaahay u diray kolna kor u sii socda kolna hoos u soo socda. Waxa ayihiin kuwa daruuraha kaxaynaya ee habaynaya ee zajri ku samaynaya, waa qaybta loo wakaashay ee agaasimaya roobka iyo habka uu daayo. Waxaa kaloo ilaahay uu ku dhaaranayaa kuwa akhriyaya dikriga, waa qur-aankan kariimka, oo mathalan malakul jibriil oo kale waxa uu ku soo dejinayaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxyigiibuu u keenayaa markaa qur-aankii kariimkaabuu akhriyaya. Kolka nebigu sallallahu calayhi wasalam kolkii uu ka hadlayay malaa'igta sida uu tilmaamayo xadiidka ku jira saxiixu muslim ee jaabir ibnu samura uu nebiga ka soo qaaday uu ka soo gudbinayo, nebigu waxa uu odhan jiray asxaabta sallallahu calayhi wasalam, asxaabta waxa uu ku odhan jiray marka uu salaada had iyo jeer tukinayo ee imaamka uu noqonayo, alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbihim, miyaydaan saf wanaagsan samaynayn sida malaa'igtu saf ay ilaahay agtiisa u sameeyaan. Markaa waxaanu ku nidhi bay idhaahayeen wa kayfa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbihim, oo nebi maxamedow sidee bay malaa'igtu ilaahay agtiisa u safataa. Nebigu uu ka jawaabayo waxa uu ihi yutimuuna sufuufa almutaqadima wayataraasuuna fi saf, waxay dhammaystiraan safba safka uu ka horeeyo markaasay saf kale isku dhejiyaan. Ilaa waxaa la diidan yahay in shaydaankii uu halkaa soo galo oo dabeetana uu ka faa'iidaysto dadkii si aanu khalkhal addoonkii u gelinin ama aanu salaadii uga xumaynin, in dadku ay isku dhejiyaan weeyaan. Intaasoo shay markii ilaahay uu ku dhaartay malaa'igta tilmaamaha leh ee shaqooyinkaa ilaahay uu diray qabanaya, markii rabbi uu ka hadlay waxa uu ilaahay leeyahay inna ilaahakum lawaaxid, ilaahiinnu waa mid keliya. Allah al-axadu samadu lfard, waxa uu waaxid ku yahay sifooyinkiisa iyo asmaa'adiisa iyo khalqiga iyo abuurkiisa tasarufkiisa, meel makhluuqu uu ka shabihi kara ilaahay ma jirto. Haddii haddaba gaaladu ay sheegeen in ilaahyaashu dhowr ay yihiin ama ilaahay ay u shiriig yeelaan oo waxyaabo kale ay la caabudeen, rabbi waxa uu tilmaamayaa taasi inay baatil tahay. Sifooyin isagu ilaahay uu la gaar yahay oo cid kale oo makhluuq ahoo yeelan karta aanay jirin ama waxyaabaha la caabudo ka mid ihi ayaa ilaahay uu ku sheegay aayadda rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabbu lmashaariq, ilaahay waa ilaaha samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa iyo meelaha qoraxdu ay ka soo baxda intaba isaga ayaa rabbi u ah. markaa waxa uu macnuu noqonayaa almaaliku lmutasarifu fi lkhalq, kownkanaad arkayso ee qorax soo baxaysa iyo meelay ka dhacaysa iyo meelay ka soo baxaysa leh intuba waxa ay ku sakhiran yihiin awooddiisa. falaa uqsimu birabbi lmashaariqi waalmaqaaribi innaa laqaadiruun, mashaariqdaa markaa ilaahay uu jamciyey ee uu jamac ka dhigay macnaha qoraxdu ama marka ay wareeggaa samaynayso ee falaggaa ilaahay ay soconayso waxa ay noqon doontaa mid meelo kala duwan ka soo baxda ayay noqonaysaa. kolkaa ilaahay waxa uhi innaa annagu zayanna samaa'a dunyaa, samadan soka waxa aanu ku qurxinay biziinati lkawaakib, xidigaha quruxdoodii baanu siinay oo aanu ku qurxinay buu ilaahay yidhi samadan soke. wa xifdan, wa xafidnaahaa xifdan, waanu xafidnay samadan soke min kulli shaydaan, shaydaan dhammaantii ayaanu ka ilaalinay maaridin oo madax adag. waxaa ilaahay uu ka hadlayaa tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa aayaad marka aada hoos u eegto ama aada fiiriso ee aada aada iyo aada u dhugato aada dareemi karayso cid kale oo ilaahay aan ahayn oo farsamaysay ama maamulaysa ama ka dambaysa in aanay jirin. aayaadkaa waxaa ka mid a samada abuurkeedu waa ka mid, xidigahan uu ku sameeyey layaabka leh waa ka mid, habka ugu qurxiyey iyo dhalaalkooda. markaa xidiguhu xigmado badan bay halkaa u joogaan. waxaa ilaahay uu qur-aanka ku tilmaamay in lagu hanuunayo wa binnajmi hum yahtaduun, oo cidda badda maraysa ama dhulka qarfada ah iyaga ayay eeganayaana way ku hanuunayaan. xigmadda kale loo abuuray waxaa ka mid ah labada xigmadoodee aayaadkan ilaahay uu ku sheegay aynu akhrinay, innaa zayanna samaa'a dunyaa biziinati lkawaakib, qurux bay xidigihii yihiin oo samadii ayay qurxinayaan, oo shaygii marka uu midab qura leeyahay iyo marka kale uu kala duwan yahay. xigmadda saddexaadee ilaahay uu abuuray waxa weeye xifdan min kulli shaydaanin maarid, ilaalin weeyaan ilaahay uu samadii ku ilaaliyey xidigaha oo shaydaan kastoo madax adag
oo isku dayaya xagga samada intuu u kaco malaa'igta inuu wax ka soo dhagaysto kaa laftiisana ilaahay waa ka manciyey. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم سمدي حدقان كو قرحنا يبو لهيني ددك ايغينا وحاويهين مركا كوا بلعسن شياطين تنوانو كغيلال كل كسيده الهي او غيلالي با او رب تلمامه وحول الله يسمعون سو دغيسن مايان شياطين تاسي الى الملأ الاعلى malaa'igta kore ma soo dhagaysanayaan way yuqdafuuna waxa laga soo ganayaa min kulli jaanibin dhinac walba waa laga soo ganayaa gantaala ilaahay uu kaga soo ridayaa duxuulan ganid ayaa ilaahay uu ka soo ganayaa shayaatiinta waxa uu ku soo ridayaa madaaficda dhimbiilaha walahum waxa u sugnaaday aakhirana cadaabun waasib cadaab daa'ima ayay leeyihiin shayaatiintaas ilaa man khatifa alkhatfa mid isagu dhufsasho soo dhufsado kelimo malaa'igta ka soo maqla mooyaane fa atbacahu shihaabun thaaqib dabeedna uu raaco shihaab dhimbiil gantaalahoo thaaqib ahoo daloolinaya uu soo dabagalo warankaa lagu soo ridaynaya inuu arkayna weeyaan shayaatiintu berigii hore nebiga sala allahu calayhi wasalam aan la dirin waxay soo dhagaysan jireen malaa'igta samaa dunyaha dabeedna waxa ay ahaayeen kuwa kahanada iyo kuwa faaliyayaashiiyo waxaa ayay u keeni jireen markii rasuulka la diray sala allahu calayhi wasalam ilaahay taa uu ka joojiyo waxaana lagu soo daayay gantaalo gantaalaha aynu arkayna samada had iyo jeer ka dhacaya warankaa ololaya ee aad arkayso isagoo xiimaya iyaga ayaa lagu sii daynaya taasina waa tii ay shayaatiintu ka warramayeen jinku uu ka sheekaynayay suuradda quluuxiyo dhexdeeda إِنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا مَالَانُ فَرِيسَن جِرْنَي سَمَدَ بَيْ لَيْن أَنُ وَخْ كَسُو دَغَيْسَن جِرْنَي مَرْكَا إِمِكَا مَالِهِي وَخْ نَغَا كِعِيَي أَوْ آن لُو تِغِي كَرَيْنِن گَنْتَالَ إِلَاهَي أُو كُسُو دَيْنَيُو فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا گَنْتَالَ إِلَاهَي أُو مَالَيَي بُو لَا كُلْمَيَا halkana ilaahay waxa uu leeyahay samada kama soo dhagaysan karaan iyo ilal malaa'il a'la malaa'igta kore ee waxa lagu soo ganayaa gantaal baa lagu soo tuurayaa duxuurkaasina waa fogeyn iyaga la fogeynayo ilaa man khatifa alkhatfa kaasaa ilaahay isaga uu sugay oo waxa weeye qofka midka isagu ka soo dhufsanaya dhufsasho ee shihaab ama gantaalkaa daba soconaya uu soo raacayo kaasi wuu suuroobayaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay kuwa waxa shayaatiinta la yidhaahdo amaba kuwa faaleeyayaasha ee ay u yimaadaan inaanay waxba ogeyn taasi uu tilmaamayey markaasi asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxa ay lahaayeen oo haddaa waxbay sheegaan oo run noqdee nebi alla waa sidee waxa uu lahaa taasi waa kelimada shaydaankiisu u keenayo intuu samada ka soo maqlo markaasaa waxa uu ku darayaa 99 beenood kelimadaasi marka ay run noqoto ayaa waxaa la odhanayaa ninkaa hebel waa kii berigii run sheegay marka halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu inay xeel dheer tahay oo samada ayuu sameeyey xidigaha ayuu ku qurxiyey shayaatiintaas ayuu iyagana sidaa uga ilaaliyey oo uu u sameeyey gantaalaha uu ku ilaalinayo tabaaraka wa tacaala markaa bal awoodihiisa kale ee isagu uu iska leeyahay cid kale aanay ku ehelinin ayaa aayaadka dambe ilaahay uu noogu sheegi doonaa dariisku halkaa inoogu joogo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.